سؤالك عمل الله سميه روح قبته محو الله ugu jecel yahay dadkana iyo aadamahana alla ruuxeeba ugu jecel yahay nabigu waka jawaabi sallallahu alayhi wasallam wuxuu yiri dadka alla wuxuu ugu jecel yahay ruuxa ugu nafci badan oo khalqiga anfaca dadka wax tara ka dhimanaya badbaadiya ka gaajaysan wax siiya ka gurbadu haysa gurbada ka faa'iida midka culaysku haysta culayska ka qaada dadka anfaca xoolihiisa ku anfaca awoodiisa ku anfaca kursigiisa ku anfaca carabkiisa ku anfaca cilmigiisa ku anfaca qalinkiisa ku anfaca awoodiisa iyo xooggiisa ku anfaca dadka ruuxa ugu nafci badan baa ilaahay ugu jecel yahay acmaashana taybuu ilaahay ugu jecel yahay nabigu wuxuu yidhi sallallahu alayhi wasallam farax aad ruux muslima qalbigiisa geliso oo muxuu ku iman karaa kurbahaysaad ka fayday gaajahaysaad ka fayday oon hayaad ka fayday biyaadsiisa isagoo ooman cuntaadsiisa isagoo gaajaysan kurbahaysaad ka fayday dayn baad ka guday markaasaa nabigu wuxuu yidhi sallallahu alayhi wasallam inaan ruux muslima raaco oon xaajadiisa iyo dantiisa ka shaqeeyo la gudo ayaan ka jeclahay inaan masjidka ictikaafo bil kaamil ah waa masjidkee waa masaajidka madiina nabigeenna masjidkiisa salawaatu rabbi wasalaamu calayhi oo halkii salaadee lagu tukado ay u dhiganto 1000 salaadood oo masaajidda kale lagu tukaday xaramka marka laga reebo adiga bal qiyaas bil kaamil ah ood masaajidka nabiga fadhiday bil kaamil ah oo aad intaasoo salaadood tukanaysay waxaa ka fadli badan oo ka qiimo badan inaad ruux muslima raacdo oo dantiisa la dhammayso xaajadiisa guddo macaanidaasi macaani luntay weeye maanta waxaan naqaanaa inaan xajka sunnada ah ku noqno waxaan naqaanaa inaan cumrada ku noqonoqono waa kuweenna fiican waxaan naqaanaa intaasoo milyan intaasoo kunoo dollar inaan ku bixinno hoteelada makiya madiine ku yaalla bal iskaba dhaafay inaan dalxiiska ku bixinno waxaana agteenna ku dhimanaya qaraabadeennii xigtadeennii ayaa baaba'aysa gaajay u dhimanaysa hooyada iyo aabbahabaa dhimanaya habaryartaabaa dhimanaysa abjigaabaa dhimanaya markaasaad kumanayaal dollar intaad qaadaad waxaad ku aadaysaa cumro sunna ah ama xaj sunna ah waaba kuwa inoogu roonba kuwa ugu fiican waay waxay ka mid tahay faham xumada diiniga ah bay ka mid tahay halkan waxaa yaalla waajibaad cayniya yaalla adigana waxaad ku mashquulsan tahay sunno intay dooni ajirkeedu ha dhannaadee nafla badbaadinaya ma gaadhi karto bal waajibaadka qaarkood baa waxayna gaadhi karaynin naf bini aadan oo la badbaadinayo ma gaadhi karaan sidaas daraaddeed walaalayaal inaynu faham saxa